بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو ونأكسن داور يلو ايان لو اذن لسعود سينا يوراركي اغدن بياريمها الصوماليا يا عالم كا غضبضا اد ودن كاتي في خدا ودن تانا وحا كاميدا كين يأو ودا عيري سيدامان بقرينا دي كما تلي يدعود بدا صوماليا يا كين يكرح حيسا محاسب بي صلاب شد حيسا دا صوماليا يا اماراتكا افر دعضو حسيد مدن شيخ يوسف سياد اند عده فشليه محاكيم تيميدو غمراشحين تا جوبلان وصوص ارتيشان قضب وحساسي لحوين فرماجو وين وكدح بحا هنانك دور شدا جبوتي او مرتي وددي كين يهيشيسنا لسي حتي سومالي لان ميا حرير كلو جري دونا فناند دي فاضوما علي ناقروما او مغديسكو غيريوتي دولد دا سوماليا او جوابتي اماراتك ايا مرايكانك او بهديل كين لباد لد معسان دا حرسوغها محمد بن سلمان وبدا سي قضبك لا يدودن كاكو دا ودون تان تاريق دو حيكو بيغان تهي لبي لباتنك فبراي لبادو كوني كوي لباتنك امي كان او ديار قروبا قضبك دا وركاس او فيتسان haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo frogan blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tana hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore qareen hore oo ka tirsanaa maxkamad caalami ah isla markaana qadiib sharciiga ka dhigay uk ayaa kamid ah 8 qareen oo ay kenya u ijaaratay muranka ay iskeedu abuurtay ku doonayso dhulbadeedkeena Soomaaliya. Professor Sean Murphy oo ka tirsan kulliyadda sharciiga ee George Washington School ayaa hoggaamin doona iyadoo ay weheliyaan Justice Tolion oo garsoore ka ahaan jiray maxkamad caalami ah ee xeerka badda kaasoo horay uga qayb qaatay dacwad la geeyay maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay isku hayeen dowlada kale. Professor Foiba Okowa oo ku xeel dheer xeerka caalamiga ah kana tirsan Queen Mary University oo London ku taalla ayaa ah qofka qura ee Kenyan ah oo qareenadan ku jira waxa ay qayb ka qaadatay dacwadii ay Gambia ka gudbisay Myanmar waxa ay ka qalin jabisay jaamacadda Nairobi oo kaalinta koowaad ay ka gashay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Professor Makani Mumbiga oo ah Senegalis diga xeerka caalamiga kana tirsan jaamacadda Geneva waxa uu horay uga soo muuqday maxkamadda cadaaladda adduunka gaar ahaan kiis ku saabsanaa waxa ka dhalanaya go'itaanka Chagos oo doonaya inay ka go'aan Mauritius 1956-kii waa isu duwaha qareenada. Waxaa ka mid ah qareen Jarmalka u dhashay oo la yiraahdo Christian Thomas oo professor ka ah Glasgow University, Aaron Isona oo Israa'iili ah kana qayb ah qareenadii difaaciye Beirut. Kenya ayaa badashay qareenadii hore u matalayay oo kala ahaa Karim Khan, Bayam Akufor, Makena Muchiri, Fogon Lowi, Alan Buili, Matias iyo Amy Sandras. Kenya ayaa ku doodaysa inay Soomaaliya 1997-kii aqoonsatay dhulbadeed gaaraya 250,000 kilomitir oo ka tirsan EZ ee Kenya leedahay balse ma hayso wax cadeyn ah iyadoo ay Soomaaliya dacwadda ka gudbisay 2014-kii. Hagaagwataha iminkana xiisad cusub oo diblomaasiyad ayaa mar kale ka dhex qaraxday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya inkastoo filla Soomaaliya ay dhowr sano ka hor caylisay safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya oo fadhiyey. War qoraal ah oo ka soo baxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga caraysiyey dowladda Soomaaliya kadib markii ay Dubai dowladda xilligan jirta ee Soomaaliya ku sheegtay mid ku meel gaar ah mudaxileedkeeduna dhammaaday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu u gafay Soomaaliya isla markaana hadalkii Imaaraadku uu la mid yahay hadalladii ka soo yeeray mucaaradka ee ahaa in dalka aysan dowladdii ka jirin. Waa tahay iminkana ciidamada Itoobiya ayaa duulaan ku soo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2006-dii xilligaas oo ay inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay nabadgelyo ku soo celiyeen golihii midowga maxaakiimta Islaamiga ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu hoggaaminayay. Xilligaasi Itoobiyaanka ayaa taageerayay dowladdii kumeelgaarka ah ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi hoggaaminayeen oo fadhigoodu ahaa magaalada Baydhabo, waxaana duulaanka u yimid kadib markii ay dhammaatay rajo laga qabay wadahadallada dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo maxaakiimta. Awooddii maxaakiimta ee Muqdisho ka saartay qabqablayaashii dagaalka ayaa waxa ay dhalisay in wadahadallo lala galo maxaakiimtii, hase ahaatee waxaa si fudud oo ka fiirsasho lahayn iyo siyaasad xumo dhinaca maxaakiimta ay sababtay in ciidamadii Itoobiya duulaan ku soo galaan Muqdisho, cid walbana
كدركسان تهي وحي كدشي من الدونيو إنان كفوغا دو مصيبة دي حلقاسي دعدي سبب تو سود الدجيسي حلقاسي إن مقدشة سيفو لسو غلان إيدان بدي إيتوبيا يا كوكا هيد هادالكي كافير سشالا عانتا هيد إي يوسف إن دعدي فقارها ترابون كجيري إيها إن عيدا وحان كتو كان دونا أدي سببا هادالكاسي وحا لأورانكرا وحو دابر جبيي هالغن كي محاكيم تاير رجدي لغاقبي إن أي وضاهدلان دولد دي كوميل غارك هيدي عبدالله يوسف يوغليه محاكيم تا سياسة حمدي يا قبرد حمدي محاكيم تا وحي سببتي إن عيدا مالي إيتوبيا أي حاسوق كجيسان مغديشو فرصدنا أنقطي دولد كوميل غارة عبدالله يوسف أحمد يا علي محمد جدي أو آقير كي فيلا صوماليا كويمي تانجيري إيتوبيا شان إيا تواسنا كدب أو لباد دولدود أي كدن بيين دولد دي كوميل غارك هيدي عبدالله يوسف وحا دالك أو قبتي ودى كدوان تيهوري وحانا دالك كهانا قادي دولد ديمقراطيات آه أو دورشا كوتيميد هسا آتي دولد دي سادحاد إلا صو دورتي سيدي دي فبروري لبادة كوني يددبي يتوانكي مدحوينانا كان نغدي محمد عبدالله فرماجو أيا وحا أي دليل فربادان كلاكول ميسا معارتك اونا كمي دي هاي يوسف سياد إن عدي شرير كالدوان أو لغو غول حاري قبسو ميدة دورشا لإسلاء أو غولي هاي أيا فاشل مي ما مولادي دالك أيا كلا قيب سمي إن لآد دورشادنا وحا أي كسو بياشو باتي قلاف كدشي قاب كدورشا إما مولك غوالك غدو إي چوبالان كتير سن يهي مدهوين فرماجانا وكا بيا ديري إن غوالك غدال هزغي يو چوبالان تاسو أي كين يسيدي دون تو أي وغا مامولان إي سو عليبانا دا كسو بحيا شيراركي كلا إي لوكو بالان سنا أي نقدين كوا عقبادا وقوا وين إي حلو هلي واي نقطي ما مولكي دورشا دا ديغان إي غدو مدهوين هانا ولي قوان كيسي كوسي أتكيسي كان بيا ديدي إن ماركالي قوبل كجدل هزجيو ما مولكا جوبلان غولاها ميدوغا مراشحين تا او قبيتوهن إن مدحوين فرماتش دورشا قبان دونين إي او دون يو مدو كرورسي أيا ودوال با أمري سيدي لوغاد عادعين لها إنو دالكا دورشا وهرسيدو حساة حيليجي مدى حيليت كي سودا مادي سيدي دي فبروري وحاي مراشحين تو أبابلين بنا بحنا بديد أو لغو دالبان يو إن حكم كأو بنا يو دالكان دورشا كدعضو تاسين وحاي هرسيدي وجيه kalo culad iyo saansan aan wanaagsaneen leh golaha midowga murashixinta waxay eelaamiyeen banaanbaxna badeed oo 19kii bishan ka dhici lahaa taalada daljirka daason hasaate wuxuu isku bedelay jimca dhigeed maadaama dawladdu ay ka soo horjeesatay waxa ay taasi sababtay in weerar aan loo qildayn lagu soo qaado madaxweynayaashii hore xasan sheekh iyo sheekh shariif oo hormuud u ahaa banaanbaxyaashaasi oo cabsi galiyay madaxweynaha xilka ka dhamaaday ee madaxweyne farmaajo waxa guul daraystay dadaaladii imaamka ugaashka iyo waxgaradkii gobolka banaadir oo waxba kama jiraan laga soo qaaday ballanqaadyadii labada dhinac ay galeen hadaba waxa la isweydiinayaa banaanbaxyadaasi nabadeed ee midowga murashaxiintu ku baaqeen ma waxaa fashiliyay yuusuf in dhacday oo habeennimadii jimcada soo gelaysay tagay goobtii banaanbaxa ka dhici lahaa subaxdii jimcaha hadalkii uu ka jeediyey ee uu ku sheegay in dowladii dalka ka jirin mise dowladda soomaaliya ayaa sabab u ahayd weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee dalka ee deganaa hotelka maa'ida ee aan ka fogeyn halkii ballantu ahayd in banaanbax uu ka dhaco dad badan ayaa waxa ay dib u xasuusisay hanjabaadii yuusuf in dhacday xilligii maxaakiimta ee addis ababa in ay ku tukan doonaan salaada ciidda oo xilligaasi ay ku beegneed waxa ayna tanina la mid tahay fashilkii xilligaasi ku dhacay maxaakiimta islaamiga ee nabadeeyey bartamaha iyo koonfurta soomaaliya waa tahay iminkana maamul goboleedka jubbaland ayaa war saxaafeed xasaasi ah ka soo saaray ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii u dambeeyey ee ka dhacay muqdisho jubbaland ayaa waxay sheegtay in si mug leh u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalku ay ka qabsanto doorasho wada ogol ah oo ku salaysan hufnaan xor iyo xalaalna ah islamarkaana ay dadaal badani ka samaysay sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa hannaanka doorashada waxay sheegtay in ay tanaasul badan u sameysay sidii looga gaari lahaa khilaafka doorashada waxayna sheegtay in magaalada Baydhabo ay u dirtay xubnaheeda uga mid noqonayay xubnaha gudiga farsamada ee loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan turxaan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinka ka dhashay heshiiskii 17kii September ee lagu gaaray magaalada Muqdisho Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay qaaday tallaabooyin guracan oo xoog sheegasho ah kuwaas oo aan waafaqsanayn sharciga isla markaana waxyeelo u geysatay muwaadiniin gudanayay xaqooda tashuuriga midaasi oo wiiqaysa
dadaaladii doorashada sida lagu yiri qoraalka. Maamul goboleedka Jubaland ayaa ugu dambeyntiina ku baaqay 5 qodob iyadoo ay dalbatay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhixbaxo oo uu sandoor ku yeelan hanaanka doorashooyinka sibe yiraahdeen loo helo kalsoonida dhamaan dawladda federaalka ee xilligoodu dhamaaday inay garowsho iyo raaligelin ka bixiso talaabooyinkii garaacnaa iyo waxyeeladii ay u geysatay muwaadiniintii iyo siyaasiyiintii banaanbixisay in la isugu yimaado shir ay ka soo qaybgalayaan dhamaan siyaasiyiinta iyo waliba maamul goboleedyada in goobta uu shirkaasi ka dhacayo noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo mas-uuliyadeeduna lahaato beesha caalamka in la helo dammaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi in madaxweynuhu ka dhexbaxo oo uusan door ku yeelan hannaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida dhammaan ummadda Soomaaliyeed hagaag waa tahay markaan halkaasi uga baxo waxyaabihii dhacayay isbuucan iminkana dowladda Jabuuti iyo Soomaaliland ayaa kala seexday heshiis dhanka amniga ah gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah wax loogu yeero argagixisada iyo isku gudbinta dambiilayaasha maadaama ay xuduud wadaagaan labada dhinac ayaa waxaa si rasmi ah heshiiska muhiimka ah ugu kala seexay taliyaasha booliska Soomaaliland iyo Jabuuti waxaana goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed dowladda Jabuuti ayaa waxa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM kuwaas oo ku sugan inta badan degmooyinka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waa tahay iminkana Allaha u naxariistay fanaanadii Faaduma Cali Nagruma ayaa la soo sheegayaa inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho fanaanada oo sanadihii dambe Muqdisho ku nooleed ayaa la sheegayaa inay baryahan u xanuunsanaysay cudurka laayaanka ah ee corona kaasoo loo dhigay isbitaalka Martini ee Muqdisho fanaanada ayaa ka mid ahayd hoboladii waa bari ee dalka Soomaaliya iyadoo burburkii intiisa badneed ku nooleed qurbaha gaar ahaan Kanada ehelkeeda asxaabteeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba samariya iimaan Allaha ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waa tahay iminkana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane Cismaan Abuukar Dube oo shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay warqad dhawaan ka soo baxday dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo looga hadlay rabshadihii Muqdisho iyo doorashooyinka dalka Dube ayaa mar kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay dambaalo kala duwan oo hambalyeyn ah ka heshay wadamada caalamka gaar ahaan kuwa Carabta waxa uuna tilmaamay in ay ku bogaadiyeen dowladda sidii ay uga hortagtay Malaysiyadu sheegay inay Muqdisho uga dhawaaqeen in dalka uusan lahayn dowlad waraaqahaasi waxa ay naga soo gaarayeen wadamo badan oo aynu saaxiibnahay gaar ahaan wadamada Carabta oo markii ay maqleen caasimadii dhexdeeda oo laga leeyahay dowladima jirto aad u walwalay xalay ayay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhaweynayaan talooyinka ka yimid saaxiibada caalamka kuna balbalaarinayaan sida ay wax u dhaceen ayuu yiri wasiir Dube sidoo kale waxa uu tilmaamay in warqadahaasi ay ku dhex jirtay warqad ka timid Imaaraadka oo midab kale lahayd isla markaana Soomaaliya uu ekeysiinaysa dalmado halkan waxaa idinkugu yeeray in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno aanan la wadaagtaan in warqadahaasi ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeena u ekeysiisay mid madow ayuu yiri waxaa kale oo intaasi raaciyay warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladdeena inkirayaan taasoo abuureysa in hadalkii halkan laga lahaa daraad ee ahaa dowladima jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timid ay isla socdaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hadalkiisa si wata ayaa shaaca ka qaaday dowladda Imaaraadku ay rabto inay Soomaaliya ay noqoto sida dalalka Yemen iyo Liibiya oo kale warqaddan waxaa ka muuqda in Imaaraadku Soomaaliya uu ka rabo inay noqoto sida Yemen iyo Liibiya oo kale oo ay ka abuurto fooda iyo barakac dhinaca kale wasiir Dube ayaa sheegay inay Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ahaayeen laba dal oo leh taariikh fog iyo saaxiibtinimo ku dhisan walaalnimo balse waxa uu hoos ka xariiqay in haatan madaxda Imaaraadka Carabtu gaar ahaan kuwa arrimaha dibadda ay u xibsiibteen in ay dhaawacaan iskaashiga iyo xiriirka labada dowladood iyo labada shacab muddo aad u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ka dhexeeyay xiriir walaaltinimo mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer xiriirka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa iyadoo waxaasi oo dhammi ay jiraan haddana
muddooyinkii ugu dambeeyay kadib markii madaxda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibadda ay u dhaqmeen si aan ka turjumaynin walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba waxaa galay shaki ah oo ay isweydiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo in ay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed ayuu markale yiri wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ugu dambeyn waxa uu sheegay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka xuntahay hadallada xanafta leh ee ka soo yeeray Imaaraadka wuxuuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelinba ay ka bixiso warqadaasi gafka ku ah qaranimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya ugu dambeyna maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden ayaa wacad ku maray in ay sii dayn doonaan warbixin nasiir doon oo cadeynaya in Amiirka Maxamed bin Salmaan uu amray qaarijintii wariyey Jamaal Qashuqi 2018 sida ku qoran Washington Post warbixintan oo haatan yaalla xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ayaa dadweynaha loo soo bandhigi doonaa wixii ka bilowdaa toddobaadka soo aadan waliseena ma soo gaarin waqtiga mucayinka ayay tiri Jen Basiki oo warfaafinta ugu qaybsan aqalka cad Qashuqi oo maqaalo mucaarada ka qori jiray boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu dhex galay qunsuliyadda guud ee Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul oo uu ku doontay waraaqado looga baahnaa guurkiisa. Waa jugtii labaad ee uu Mareykanku haatan ku dhufto NBS iyadoo maamulka cusub ee horey u cadeeyay in aanu waxba ku darsan doonin dhaxal sugaha balse ay toos ula hadli doonaan aabihii. Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga waxaa in kaga tagaynaa guul iyo gobonimo.